kulanka wada tashiga degmooyinka gobolka Banaadir ee ka hortaga la dagaalanka waxyaabaha maanka duuriya rabshadaha sabab ee kara dilalka boobka iyo burburinta hantida dadweynaha oo muddo laba maalin ah socday ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkani Banaadir ayaa qayb ka ahaa kulanka. Waxaa diirada lagu saarayay kulanka muddadii uu socday hanaanka lagu hirgelin karo la dagaalanka maanduuriyaha ka hortaga rabshadaha dhici kara xilliyada qaar iyo horumarinta amniga degmooyinka gobolkani Banaadir. Ugu horreyntii ujeedka kulanka looga gol lahaa waxaa ka warbixiyay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Muxidiin Shaatax. مهمة أولا أو كسر بحذي أنتي شر إيمان تشرك واحد إن لو جاري بعلها أو بيمسن كجرتو لبعتويك يب واحد الله قبل ولا شقين بحمرتو جديد أنا بده إيمان كده مويك وحياة واحد كلو عصبي كرنا وقابك وضع عليك أنا واحد هاي واحد أنا ناويل ده يرى أو دراجس استعماله لكن مهمة واحد هاي إن أنا أجانا صمت وكلفتي إنه دراجس كاستعماله halka runtii waxa ka muuqdo sawirro gacmeed oo runtii muujinaya waxyaabaha sababay karo inay dadku inta badan dragiska ay ku naqdaan ama waalisi waalo isticmaalaan ama ay runtii ay xajab gudub ah oo isticmaalaan waxyaabaha keeni kara waxyaabaha ugu weyn waxay tahay dadkii hore Jabeel dhalinyarada markii ku dhacaan markii dagaaladu ay bataan oo fikir markii baaragta oo korkiisa dhowr dagaal maskaxdiisa ay ka dhax guuxayso waxa ku dhacay qofka la jibeer suu waxa isku hilmaansiyeena wuxuu aad u isticmaalaa waxa tahay muqaadaraadka dhanka kala qaar kamid ah bulshadii ka socota degmooyinka qaar ee Muqdisho oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyay sida ugu fudud ee looga shaqeyn karo xakamaynta maanduuriyaha iyo xasiloonida amniga gudoomiye gudigaan waxaan uga faa'iideysanaa waa fursad haddii la yiraa ururada bulshada rayidka ah waa hay-adaan u adeegsanno inay shirarka kala qayb galaan bulshada rayidka ah loogu matala iyagoo tiirkooda ugu dambeeya oo raad ugu soo noqonayo gobolka. Dhinaca labaad waxaan kaga faa'iideysanaa inay maamulka degmada tiir u yihiin, odayaal u yihiin, hagayaal iyo tala soo jeedin ay u yihiin bulshada deegaankale ay ka akhyaarayaan ay dhaqan ahaan u hagaan. Labadaas fursadood ay noola shaqaynayeen midna gaar nagama gelin. Annagu wada shaqayntaynu aad bay u fiican tahay. Mar haddii mukhaadaraad laga hadlayo iyo dhibaato laga hadlayo, hore nasiib wanaag waxaan la fadhiyaa muxuu ahaa ishay Kornelkeena la fadhiyaa aqoonyahanka ahaa oo muxuu ahaa ishay hoggaanka baarista dambiyada raggii ugu sarreeya ka mid ah ayaa nala jooga. Horta waan ka xumahay in muxuu ahaa ishay meelu boliis joogo in mukhaadaraad lagu sheego. Horta aad baaban ugu xumahayba maxaa yeelay dooli iyo muxuu ahaa iisheeg bisad meel ma wada geli karaan. Annaga iyo maamulkeena waa is wadanaa, meelna maba kala dhacsanin, wada shaqaynaa naga wada dhacayso. Waxaan rajaynayaa maamulada kalena sidaas oo kale inay yihiin kuwa dhimana sidaas oo kale ay u wada shaqeeyaan. Guddiyada nabadda nuxur badanaa ku jiray laga faa'iideysto. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho oo soo xiray kulanka, ayaa ka dalbaday dadweynaha ku nool caasimadda in ay wadajir uga shaqeeyaan ciribtirka maanduuriyaha. Booliiskii Soomaaliyeed iyo kii qaybta guudna ay howlihii ay gudagaleen la dagaalankii daroogada iyo dhaqan xumada hoggaankii uu dhisan yahay qaybaha heer federaal naga dhiman inaan maalin u yeerno arrinta si rasmiya loo daahfuro keliya ayaa noo dhiman iyaduna maalmahan ugu soo aadan ayay noo qabsoomi doontaa insha allahu tacaala. Waxaa taas hareer socon doona kulamada dadweynaha oo wacyigelinta ah oo aada iyo aada ayagana muhiimadooda u leh, taasoo haddaba sidaad arkayseen ka bilowday degmooyinka Yaqshid iyo mataqaanaa Kaaraan, galabtadaana aan filayo inay kasii socon doonto degmada Boondheere sida ay u bilaabatayna usii socon doonto insha allahu tacaala. Kulankan looga hadlayay ciribtirka maanduuriyaha ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho laga soo warinayay in meelaha qaar
lagu iibiyo maandooriyaha nuucyadiisa kala duwan waxana maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in dagaal adag ay la gali doonaan sidii lagu ciribtiri lahaa waxyaabaha maanka dooriya Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta